ماذا 2010 راح رجينا هنا كذي كان مقبولة راح رجينا يا إني صار بعد واحدة مفعة وأنا سنتين كل يوم. Soomaal markay banooniga ciyaarayaan goosmadooda badan marka goosmaynta badan waxa la yiraahdaa qof aduu goosmayn banooni ma yaqaano arintaas maxaa qabtay adiga ha way aad iyo aad xun tahay waa aniga wax yar waa doos u naqanay laakiin hadda kadib waa dadaalayn labada kale waa badan inaan insha Allah goosmaado oo isku goosmaa miis waa aragtay Cristiano Ronaldo waxa baash waa sameeyay baash inaad sameysid waa maareeyta isku daydid in maareeyta qofka oo gooyn kartid oo goosid aad tusmaxayto wuxuu yahay artist Welcome,
football waay markaas naga soo qayb galnaa chance weyn aan lahayn nasiibka naga soo horjeestay gool dhaliyay aaki referee-ga naga diiday marka saas darteed aan maleeynaa in aan maanta ku harnaa hadii ciyaarta goolka loo xisaabi lahaa ciyaar kale ku soo bixi lahayd laakiin isku waa tilburug waa laga yaqaan sanad kasto sanadkan sanadka soo qayb galno koox laga yaqaan oo finaalkan ka hari jirnaa ahayd laakiin tani iska football waay maanta hadii laga bari bari in aad darsi ka qaadato waa insha Allah ciyaarta sanadka dab waxa rajaynaa tin aad iyo aad tan mid ka sii fiican runtii kulligeen improvement u baahanahay runtii marunta la sheego marka laga reebo Manchester iyo nabadana way fiican yihiin marka insha Allah way soo diyaarinaynaa improvementina markay meesha wax laga dheela indoor football-ka way ku badan tahay anagana xaq ku yartahay marka hadii grass-ka lagu ciyaarayo waa la socotaa ciyaaraha lagu qabto qurbaha oo dhan ingiriiska ayaa qaada laakiin indoor-ka run ahaantii way nooga fiican yihiin laakiin wali waxa noo taagan kooxdeena Manchester wali Welcome to Holland, everybody. I know I but they were happy. Come from all the way Manchester. So really happy. Manchester! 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 Manchester!